شركة طبادلها يقولها وزيرة دي حكومة دا فدرال كالصوماليا هي اللي قوان سعيين دي شرعيات كحاجكا هي وحكا بدل كان دي شرعيات كمكتبتها الصوماليا هالك اللي قودة جيستي وربيحنا كسابسا حالة دي قودة أمنيقة دالكا هي حنون كصف مركا كورونا وزارة دها أمنيقة قودها هي قاشان ديقة هي قولها وربيحنا كسي حالة دها أمنيقة هي هولقلادة حسلين تدالكا وحينا تلمامين قودهان إذا ماذا قران كويو ديار سيهين سيدي لوسو لها أمنيقة حلقان ويدالكو قلا يدورشو شركة قولها وسيرة دو قدومي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أي أم هذه عليي شعبك الصومالية دور كودا كوادن حاسلين تدالكا ومهيمو أها هرمركا لغا سميي أمنيقة دالكا وسيرة دا أرمها قودها فدرالكي ديبوشي سينتا هي عدالة دا oo safarro shaqo ku maqnaa dalka gudihiisa iyo dibadiisa ayaa golaha uga warbixiyay guulihii laga gaaray safarkooda shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta uu shir gudoominayay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxaa looga hadlay dhowr ajendood ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirada amniga gaashaandhiga iyo caafimaadka waxaa ugu horeeyay oo hadalka bilaabay wasiirka amniga oo ka warbixiyay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale horumarada laga sameeyay dhinaca maaragtay amniga waxaa ku xigay oo isna arrimaha gaashaandhigga isa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Xasan Xaaji wasiirku waxa uu sheegay howlgalladii u dambeeyay cadaag lagu beegsanayay iyo ciidamada amniga horumarka ay ka sameeyeen howlihii ay ama howlgalladii ay maalmihii u dambeeyay qabanayeen oo uu sheegay in guulo laga gaaray oo ciidamada amnigu ay horumar ku tallaabsadeen waxaa sidoo kale isna maaragtay halkaasii uu ka sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la sii wado howlgallada ciidamadu ay ku baxsanayaan cadawga waxaa kaloo iyana halkaasii warbixin lagaga dhageystay wasiirada caafimaadka oo runtii si faahfaahsan uga hadashay caabuqa coronavirus waxa ay sheegtay in laga cabsi qabo in hirar labaad ay dunida ka dilaacaan oo haddaba meelo badan adduunka ah ee cudurkii aad u soo noqday dhimasho badanna ay jirto sidaa darteed waxa ay sheegtay inay lagama maarmaan u tahay in lagu baraarujiyo shacabka Soomaaliyeed in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah in dadku ay ka taxadaraan in ay dhici karaan oo weliba la fiiriyo sida ay howluhu iyo dadka cudurka qaba inkastoo wasaaradda caafimaadku ay sheegtay inay u feejigan yihiin oo howlo badan hadda ay ka wadaan dabagalna ay ku sameynayaan sidii xawliga uu ku iman karo cudurkaasi oo ay sheegtay laakiin alxamdulillaah inuu weli uu Soomaaliya marka la fiiriyo uu yasiran yahay sidoo kale ugu dambeyntii waxaa golaha wasiirada uu shir gudoominayay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ay ansixiyeen laba hindise sharciyeed hindise sharciyeedka koowaad waxa uu ahaa hindise sharciyeedka xajka oo la isku raacay oo si aqlabiyadan ay u ansixiyeen golaha wasiirada sidoo kale waxaa isna la ansixiyey hindise sharciyeedka wax ka bedelka sharciga habka maktabadaha taasoo isna cod loo qaaday marka guud ahaan arrimahaas ayuu ku saabsanaa shirkii golaha wasiirada maanta ay yeesheen Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho